السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورتك دغه وي سو غاري او انا قيبسنيي امده الصوماليه بيت استاج جبتي مكان لا قيبسنيو حدما بلشي لا سو اكو خدنا او يغنا لا قيبسنيي او بريها ما بلشي عاير ده قاديسي بوغا او قريني كلا يرهدو غوري بروا قلب حي لكن لو بخي غوري نيعلك aya waxaan aadiya raaxo waxaan baleynaya markii hore umada Soomaaliyeed oo aan leeyahay dibigiina iyo kiwaaliintii baa la dhaafo umada Soomaaliyeed waa umada Djibouti waa umada Somaliland waa umada Puntland waa umada Kirilka Shanaad waa umada dhamaan meel kasta oo umada Soomaaliyeed sidoo waxa Soomaaliya faadi imkii dhigaysanay wadag degaha hadaba way soo gaaray aya waxaan halka aan baleynaya umada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhaqan kale ee sharaf tare ee karaamada leh gobol kasto ay joogan baarlamaanka maanta uu yeeray wasiirkii buuga ku qoray hablaha hooyooyinka ee dhaqanka ee dhaqan kale ee sharaf tare ee karaamada leh ee qof kasto oo raganimo leh rag iyo dumarba gees ilaa gees Soomaaliya ay ka hanaqeen Soomaaliland ay ka sii hanaqday iyadoo imka loo gudbiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xaliiga loo gudbiyay isagoo baaq qaadan doona oo dhagtu ayna taagan tahay wixii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka soo saari doono ninka hooyooyinka Soomaaliland iyo hablaha reer Soomaaliland iyo hablaha Soomaaliyeed wax ka sheegay ee buugaagta bedelaya ee dadka isku diraya ee buuqa geliyay wadanka dhan ee nabadda ah ee dadka walaali ee Soomaaliland ay wada degan yihiin ninka buuqii qeynada geliyay waxa kaloon halkan aan uga digayaa dhalinyaro ka soo jeeda hablaha buuga lagu qoray ee reer Soomaaliland gaar ahaan hablaha buuga lagu qoray ee beesha salaxli ama raaxiisa ee ciidda kale dhalinyarada u tagaysa wasiirka ee kula waxaan ka dambaysayna ee nimanka magacyadooda sheegahayn haddii faraha kala bixi weydaan ninka la yiraahdo kaysas kayse koosar cilmi iyo ninka la yiraahdo maxamed suudi iyo ragii halka ka galay iyaguna hawsha ay hablooda u hiiliyay aad baan iyaga u saamaya kuwa buurta ka dabararaya ee wasiirka daaxiliga u tagaya ee dooriya inay xidhaan idinkana waa la soconaa faraha kala baxa arrintaasi waxay u gudbitay baarlamaankii waxa kala bartan ka hambalyeynaya ninka la yiraahdo jaamacliyo ee gabiga maanta ka tiriyay baarlamaanka gudihiisa aad baan u hambalyeynaya waxaan aad u hambalyeynaya hablaha beelweynta ciidda gale iyo beelweynta Soomaaliland meel kasta oo ay joogaanba ee sida mugga leh ilaa kuwa barco meel kastaba ka qaatay ee diiday cayda hablaha lagu qoray inta ka dhiidhiday iyo inta ka gubatay iyo inta ka damqatayba waan hambalyeynaya waxaan hambalyeynayaa xildhibaan nacna oo isaguna aad iyo aad xoog qaatay waxaan ka soo horjeedaa waxa la yaalo wixii buugga ka soo horjeestay soo raaca guri sareeye ina sadaysan tihiin hadday na faraha kala bixin dhammaantiina waa islaamaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku sugnaa baaq wanaagsan baarlamaankana si wanaagsan bay ugu yeedheen hablahaas buugga lagu qorayna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay ugu soo gudbiyeen cuqaashoodii haddii aan la bedeli karin caaqiladoodii haddii aan la bedeli karin baarlamaankii Soomaaliland haddii aan la bedeli karin dhalinyaradii Soomaaliland meel kastana waa laga damqado hablahani ragga xitaa dhaleen ayaa caan ku kala daasan tanan joogay joogan ilaa caday joogan gabiilay way joogan meel kastaba way joogan qaar kuli sareeyahan mudane madaxweyne naga qabo bulshadii muu iska keenay naga qabo buugaagtii sayidku wax ku qoray naga qabo buugaagtii muu hablaha ku qoray naga qabo hablihii madaxda ahaa wax ka sheegay naga qabo ayaan leenahay baarlamaankan waxaan leeyahay sharaf iyo karaama leedii dhammaantiina waa idin salaamaya meel kasta oo aad joogtaan waxaan aad u salaamayaa ninka la yiraahdo kayse koosar cilmi maxamed suuri oo isagoonima ka xidhan oon leeyahay wasiirka ayn arrimaha gudaha siidaayo kuwa kuu imanaya ee kulan xidhnimanka way waarmin iga soo jeedaane buugga ilaa madaxweynaha ka xanaaqeen ninkaaga wasiir daakhiliga ahow ina kahi la yiraahdo faraha kala baxoy ninka sharcigaa la marinaya baarlamaaha la marinaya inamadii dhalinyarada xidhxidhin ee u hiilinaya hablahooda ee u hiilinaya hablaha Soomaaliland ee u hiilinaya hooyada xitaa ilaa hooyada xitaa buugga ku qoran hooyo kastaaba ku qoran tii buugga
marka aan kan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland talaabo ka qaadaya umada Soomaaliyeed oo dhamina way ka xanaaqday meel kasto ay joogan ilaa guudka sayfku bedelay waxaan kaloo hambalyeynaya maxamed bedel oo buuga soo helay iyo intii la shaqeeyay oo isaguna hariyay dhalaya dhamaana dhalinyarada Soomaaliland intii ka gubtiina aad iyo aad baan hambalyeynaya iyo hooyoyinkii ka gubtiina dhamaantii waan idin salaamay waa Mr. Baabulla iyo wadigii ku soo dhacay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh war guri saraayo guriga biyo meesha iskaga caad war guri saraayo